السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة الشرف تله مخالكم كسور دواو هدي أتكو عصب تهي مانسن أو خف صاحب هدا إن الوداعة يو أما نلا باشالا يا أما نلا جوجا يا تاي ولا ال فضلا سبسكرايب صار هدي هلا سبسكرايب أسكو صار ناي أو جنبليل كإلود اللي جنبليل كفر هدي جنبليل كهر أسكو صار ناي نه وحير أو حنو لمن يرجلين تي أيدك سجيري يقرب كأيدك سجيري like to filik like to ubad reaction ka waxaan rabnaa inaan wax hadalno daawadayaal markii like ta insertid waxaas dhan free waa soo adigana dhir gelinay anaga noogu tahay sameynta annu sameeyneysid anakana lacag ku weydiinoon laakiin lacagta waxaan u qiim badan like ta iyo subscribe ki kambale intaas ka badi baba haween master ajakis lagis fagis and hagis abdi murid dheere ajakis imriga dalayaal yiri imrigaaga raago geel dalay isku tusiya warka xataa waa tirtira maanta anaabi uu kacsatay soo ajakis dadkii labi oo chuqsi oo yutsi ya dad oo xishoonay maaha markii aan sida caadiga aan macna u soo maqano codkan ila dhageysta bal horta oo ajakis agta joogta iska dhaaf munaafku ah munaafku hadlay munaasifi aan u hadli taqaana adi miskiina iska tahay aa miskiinu leetahay ad laakiin wallaahi billaahi itallaahi ad camal ishaaba ad camal ishaa wallaahi billaahi hal ilbiriqsi ma soo daahayso aligu soo fiiriya aniga muna waa iska celihay waa daldalmey waa iska dhicinay cadkeeda waa goosataa muna horto muna aniga labaatan qof magu cabsahay labaatan qof waa ka adag tahay wallaahi billaahi itallaahi laakiin adiga adi iska dhaaf dulmi ma duug maayo waa soo daahiraa walaalkee wallaahi billaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban ummadda dhan aa la yaaban adduunka dhanaa la yaaban wallaahi meel liiga soo wacooni mala boosbaas maxaa waaye haddana boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa xaaladda mala oga marka xaaladda dhabta ee hadda munaa ka sheekeysay maayno abukar intuu maraa marka intuu ku neebsahaa soomaali kun soomaali hadduu keeno boosbaas booskiisa ma umateli karaan marka waxaa yeele walaalkeeyo dulmi ma duug maayo waa soo daahira iska dhaaf ninkan adiga aa meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa oo billaahi watallaahi waa la arkaa meyeen abuukarka iyo adi waa la socotiya umale oo la tegaya guriga mariza markuu dhowaad oo riwaayad aa kusoo duubayseen asoo i xumeey ay as isku daya haddana kilib oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaana ah waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogeen dhan meel carwaan joogay markaas carwada leentu tusib finus waatanaa barasho wanaagsan jaa ani waa fahmi filing inaas wado kaartasra waa inaas wax iga duubto waa ka weynahay marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahaayo makase marka walaaloo anig ma fahmaayo wax iswado aniga waa fahmi waaye waaba iskaga aamusay xataa numberkiis waa daleeday aniga numberkiis xataa waa tirtiri abuukar maadi nin aad u xun waayo jabuuti lacag ima soo siinin wuxuu idhahay filinka markii saaro aan ku siinaa lama bil markaan aan wacayo as ayaal suuqnimo ila hadlina numberkiis dhanaan daleeday aniga tikis mala dhaafina bulay abuukar wax asdhaafi male xataa ajikisa ka dacwoodo kulli waa lagu kaxay shaqaalaha kuu kaca wax ku xuma dadkii kuu shaqeynaya ciidamadaada iyo dadka shacabkaaga iskuu kaco eber waay marka wax lagu yaha waxaan ogaaday aan ogahay dadka inay tahay soo qof walban waxaa rabaa inuu ogaado wax aa wax ku tahay wax aad tahay male qof kastoo ismood inuu wax yahay waxba maaha ilaah baa wax kaa dhigay ka soko dadkaa wax ku tahay shacbiyadaada iyo walaaladaada iyo saaxiibadaada iyo macriifadaada wax ku tahay codkan waxaa soo gudbiyey muno iyo wadaadkeed aa kolley soo gudbiyeen waayo ajakis codadkiisoo meelaha socda weligay maarkay laakiin maanta waa la wareejinayaa suuqa bakaara laba goob laba shiney laba goob laba shiney laba goob shalo shiney soo xataa dadka codkan soo fasax way qaldi laakiin ninkaan abuukar maadi in ummadda la tusiyo way wanaagsan tahay qofka qalda qaladkiisa in la tusiyo way fiicantahay laakiin ajakis raali ma ka yahay in codkiisa banaanka loo bixiyo soo haddii oo raali ka yahay raali o ka yahay haddii oo raali ka ehenne
waxa khaladku ku leh cidii codkan baahisay oo magiciisii ciil ay dadka u qabaan si ay magiciisii dadka u tusiyaan way ficantahay inaad dadka tusiso qofka khaladkiisa laakiin qofka codkiisa aad baahinaysa horta raalli ma ka yahay soo waxyaaba kalsooni waxaa jira dadka ay kalsooni iskugu qabaan soo maantaani markii qof aan ka hadlaya codkayga aad duubato waxaa laga yaa inaan rabin inaad social media aad kusoo fasaxdo laakiin aan rabo inaan adiga wax kuu fahansiiyo ama wax kuu sheego haddii marka aad social media soo bandhigto wareer kale le haddii ajikiis kule oo raalli ka yahay soo waa dadkan ma khaldana laakiin abuukar mahdi markaan usoo jeesano ee ani inta ayaantan dhan videoyaal isdhex maraya ma ka hadlaynin laakiin maanta sababta ugu hadla waxa waaya nin weyn oo sumcad leh oo shkiima leh oo intaasoo kun oo bulsho ee kumanaan kun kumanaan kun lacagta isbuuca uu sameeyo ama lacagta bisha uu sameeyo ma cadidnaa walaa xisaab laakiin dadkii wax kaa dhigay ee dadkii dadka shacbiyadooda aad ku heshay sababtooda soo adiga qof bini aadan waxaad dhaantid male soo bini aadan bini aadan lewa laakiin dadkaa wax ka dhigay bini aadan wasiirka arkiis madaxweyne arkiis wasaare arkiis kulli magacaabistaas iyo xilkaas loo magacaabe wax ka dhigto laakiin qof keligiis wax iska ah ma jiro marka aada u xumahay in kooxdaas magiciisii kafi kalweri raadi xujo khooto khooto intaas kula soo socday intaas kula qaday kula qariibay meesha kiciyay maanta heerka aad taaganta dadka ku gaarsiiyey inay maanta qof kasta ka ishtikoonayso ay ku dhahayso war abuukar mahdi war xataa qofka bini-aadanka qofkii wax kaa tabanaayo oo meeshana inuu kuu kiciyo ummadi rabo waa la xaliyaa waa waxala maxaa kaa maqan maxaa cilad maxaa dhibaatada taa qofku waa la dejiya waxbaa loo sheega laakiin hadda awood isbado abuukar mahdi dadkan fanaanaa laisla wadayaa meeshaan soo fanaan fanaan ma ka caqli badno marka haddaa isle dadka waa ka caqli badan tahay maanta waa kugu taalaa baasha laakiin sumcadaada iyo sharaftaada aawo lacag kastoo daysid laakiin dad badanaa jira oo soomaaliyeed sumcadaba aan waxba u arkinba oo muhiimadooda tahay lacagta soo lacagta u maanta dhan haddii lacaayo sumcadiis dhulka luujida waxa uu qiim badan lacagta u haysta lama rabo soo sumcadaada wax ka qiim badan male lacagta waxay tahay male sumcadaada qiim badan wixii dhac waa la keenaa sababta loo keenaa maxay tahay soo qofna waxaas dhacay buu wax ka raadinoyaa kii keenana waxbuu raadinoyaa kii loo keenana waxbuu raadinoyaa soo marka xumaana u arkina dadkan dhanba waa isla dallay kan fiirsanaya le macnaha muhiimadda iyo qorshaha ku socdaa baahire waxaa dhan waxa waa qorsho le waay soo dadkan isdagaalaayo waxaa ilaa social media maxkamad maaha qof haddii oo dhib kuu geysto waxaa jira dacwo iyo meel loo tago laakiin qofka in la ceebeeyo bulshada la tusiyo ayada ani ma qabo laakiin haddana haddii uu dhaamanaynin oo madaxadee ku taagan yahay hala tusiyo hala tusiyo bulshada maana hala facshiro